camaliyad ama hawl isdil oo fashilantay ayaa waxay sababtay in qof uu waayay gebi ahaanba wejigiisa oo dhan iyadoo uu qaatay qaliinkii lagu sameynayay shakhsigaasi muddo 31 saacadood oo xidhiidh ah. qaliinkan oo lagu bedelay wejiga qof nool oo laakiin wejigiisa uu baabaayay, wejiga qof kale oo dhintay laakiin wejigiisa uu hagaagsan yahay. muuqaalkana maanta daawadayaal waxaynu kula wadaagi doonaa qisada oo dhammaystiran oo ku saabsan hordhacan ay soo sheegnay. ka hor intaynaan bilaabin mawduucana ha iloobin daawada inaad like saarto muuqaalka. mahadsanid. taariikhdu maalinta ahayd 25 bishii March ee sanadkii 2014 gabadh lagu magacaabo Kate oo da'deedu ahayd 18 sano kuna dhaweyd waqtigeedii ay ka baxaysay oo ay ka qalin jabinaysay dugsigeedii sare ayaa iyadu xaalkeedu iska wanaagsan yahay oo ku jirta xaalkeedii caadiga ahaa ayaa maalmaha ka mid ahayd waxay kala tageen qofka ay jecleed ay isla socdeen markana waxa qabsaday oo la soo darsay gabadhan yar xaalad niyad jab iyo warwara marka ay ku soo laabatay gurigoodii habeenkaasna dabcan ehelkeedii waxay ahaayeen qaar ku jira habeenkaas habeen degan oo aanay haysan wax dhibaato ah ilaa ay ka maqashay hooyadeed iyagoo ku jira xaaladaas degan sanqadh aad u xooganayd oo ka soo baxaysa guri u dhawaa uu deganaa Kate walaalkeed. run ahaantii sanqadhaas waxay ahayd mid aad u xoogan oo ay sheegtay Kate hooyadeed marka ay maqashay sanqadhaas inay la argagaxday oo ay la naxday waxayna u dhaqaaqday hooyadii dhankii guriga ay sanqadhu ka soo yeedhay iyadoo halkaas marka ay gaadhayna ay ka heshay hooyadii gabadheedii yarayd ee Kate oo isdishay kadib marka ay ka qaadatay gurigii walaalkeed qori noociisu yahay shotgun oo ay iska saartay gadhka dhanka hoose kadibna ay sidaas isugu riday rasaastii. waxaa loola orday Kate sida ugu dhaqsaa badan cisbitaalkii ugu dhawaa iyadoo ehelkeediina ay ahaayeen qaar ka niyad jabay oo aan wax rajaa ka lahayn inay noolaanaysa mar dambe laakiin waxay la kulmeen qoyskii Kate. dhakhaatiirtii qaabilsana xaaladda gabadhooda oo u sheegay in rasaasta ay gabadhu isku dhufatay ay ahayd mid aad u xoogan awooddaas iyo xooggaas oo sababay markii Kate ay rasaasta isku dhufatay uu madaxeedii dib u noqdo sidaa darteedna rasaastii waxay ka gashay gadhka waxayna ka baxday labada indhood dhexdooda laakiin may taaban oo may saamayn gebi ahaanba madaxa intii kale iyo maskaxdii laakiin iyadoo Kate uu badbaaday madaxa intii muhiimka ahayd haddana xaalkeedu mu fududayn wuxuuna u sheegay dhaktoorkii qoyskeedii in rasaastii ay baabisay wixii ka soo horbaxay oo dhan ka soo bilow gadhkii afkii sankii iyo dhammaan wejiga ay baabisay qaabkiisii. waxaa laga soo saaray Kate cisbitaalka iyadoo nool iyadoo uu bilowday maalintii taariikhdu ahayd 2 bishii May sanadkii 2014 safar cusub oo nololeed oo ay ku noolaanaysa cisbitaal ka mid ah cisbitaalada ku yaala Mareykanka iyadoo ku noolaanaysa weji cusub oo aan ahayn wejigeedii hore. nin dhakhtar ahaa oo lagu magacaabayay Dr. Brian oo ahaa dhaktoorkii la socday xaaladda Kate ayaa wuxuu u sheegay qoyskeedii in lagu badbaadin karo wejigeeda in loo bedelo oo lagu rakibo weji qof kale waxaana la dhigay cisbitaalka ilaa intii ka helayso qof ku tabarucaya wejigiisa. muddo 3 sannadood Kate waxay gashay ku dhawaad 13 camaliyadood oo lagaga sameeyay wejigeedii si loo badbaadiyo oo loo gaadho wixii ay suurtagal tahay in la badbaadin karo ama ugu yaraan loogu soo celiyo wejigii Kate halka ay ka neefsan lahayd iyo halka ay wax ka cuni lahayd kana cab lahayd. muddada 3 sannadoodna waxay wadeen dhakhaatiirtii in Kate ay neefsan karto waxna cuni karto iyadoon isticmaalayn qalab kale ilaa laga gaadhay bishii May sanadkii 2017 waqtigaas waxaa looga yeedhay Kate cisbitaalka ay ku jirtay iyadoo loo sheegay inay si degdeg ah u soo baxaan oo loo helay qof weji ku tabarucaya wejigaas oo ku habboon Kate wejigeedii. Dr. Brian oo ahaa dhaktoorkii qaabilsanaa xaaladda Kate iyo 40 dhakhaatiir oo kale ayaa diyaar garoobay inay ka qayb qaataan qaliinkan oo ah mid ka mid ah qaliimada ugu naadirsan ee laga fuliyo adduunka. Kate iyaduna waxay u diyaar garowday gelistii qaliinka waxay sii sagootiday dhammaan qoyskeedii waxayna gashay qolkii qaliinka si ay u wajahdo masiirkeeda dambe sida uu noqon doono masiirkeedaas oo noqonaya 2 midoon in lagu guulaysto qaliinka oo ay ku noolaatay inta ka dhiman nolosheeda weji qof kale iyo qaab uu qof kale lahaa ama haddii lagu guuldareystana inay u dhimato qaab nabada iyadoo uu ku mudan yahay maandooriye suuxinaya jidhkeeda oo dhan wuxuuna qaadanayay qaliinkani muddo 31 saacadood oo xidhiidh ah. wuxuu sheegay Dr. Brian in isaga iyo kooxdii la shaqeynaysay ay rabeen inay qaybo gaar uga bedelaan wejiga qofka kale oo kadibna ay qaybaha baabay ee wejiga Kate ay ku xidhaan laakiin iyadoo loo guda jiray qaliinkii waxa dhacay arrin aanay filayn waxayna wajaheen mushkilad Dr. Brian iyo kooxdii la shaqeynaysay mushkiladaas waxay in wejiga Kate uu ahaa mid dheer halka wejiga qofkan kale la rabeen lagu xidhana uu ahaa mid gooba ama ka yara ballaadhan oo ka waasacsan Kate wejigeedii
sidaa darteedna Dr. Brian wuxuu u tegay Katie qoyskeedii wuxuuna fahansiiyey siday wax u jiraan wuxuuna u sheegay inay iyagu leeyihiin go'aanka in lagu wado sidii u socotay camaliyaddu oo ahayd in laga bedelo garhka iyo afka iyo sanka oo uu sheegay dhakhtarku in laga yaabo inay si sax ugu guulaysan waayaan qaabkaas iyo inay ka wada saaraan Katie wejigeedan hore uu dhaawacu soo gaadhay oo ay ku rakibaan gebi ahaanba Katie wejigeeda weji cusub go'aanka ay qaateen qoyskii Katie wuxuu ahaa in laga wada bedelo gebi ahaanba wejiga hore oo lagu rakibo wejigan cusub sidaas ayaana lagu dhaqaaqay dhab ahaantii waxaa laga yaabaa inaynaan xasuusanba ahmiyadda weyn ee uu noo leeyahay wejigu waa meesha aan ka neefsanno meesha aan wax ka cunno iyo meesha aan wax ka aragno dhammaantood waxay ku yaalaan wejigeena waxaynaan u adeegsanaa si joogto ah laakiin ka waran haddii uu qofku hal mar waayo dhammaantood Andrea waxay ahayd hooyo single mother ahayd oo da'deedu ahayd 31 sano oo la noolayd ayeedeed laakiin gabadhan waxay ahayd mid aad u qabatay maandooriyaha sidaa darteedna waxay u dhimatay xaddi dheeraad oo darooga oo isku mudday marka ay sidaas u dhimatayna ayeedeedii la noolayd ayaa waxay ogaatay inuu jiro qof u baahan in loo bedelo weji oo jooga kuna nool isla magaaladan ay ku noolayd waxayna istiri islaantii maadaama ay Andrea dhimatay ma jiraan waxay uga baahan tahay wejigeeda waxayna go'aansatay inay ku tabarucdo wejiga gabadha ayeeyada oo ahayd ee dhimatay iyadoo rajaynaysa inuu qof kale anfacsado uu ku noolaado hal sano kadib qalinkii lagu sameeyay Katie waxay heshay mar kale fursad kale oo nololeed kadib isku dayigii dil ka fashilmay caafimaadkeedina wuxuu bilaabay inuu soo wanaagsanaado marba marka ka sii dambaysa hadalkeedii wuxuu bilaabay inuu soo wanaagsanaado waxayna bilowday inay wax cunto ay wax u cabto qaab dabiici ah waxayna dib u soo dhex gashay oo ay dib ugu soo laabatay mujtamacii dhexdiisa muddo kadibna waxay booqdeen Katie iyo qoyskeedii Sandria oo ahayd gabadhii wejiga laga saaray ayeedeed si ay u aragtay wejiga gabadha ayeeyada oo ahayd ee dhimatay oo laakiin ku rakiban jir qof kale oo isagu wali nool Katie hadda waxay ku nooshahay oo ku qaadataa nolosheeda wejiga qof ka tegay oo ka dhintay adduunkan oo laakiin iyadu uga tegay hadiyadii ugu qaalisanayd ugana tegay rajo kale oo ay ku noolaato kadib markii iyadu rabtay inay istisho ay isdhaafisay adduunka iyadoo intaa kadibna garatay Katie macnaha nolosha sidoo kalena ka garaabtay oo garowsatay ficilka ay samaysay siduu ahaa noloshu sideedaba maaha mar walba mid fudud mana aha mar kasta mid adag oo cidhiidhiya laakiin mar walba isbedbedelaysaa oo wax cusub ayaan kala kulmaynaa mana jiraan wax taagan oo aan siduu yahay ka dhaqaaqayn nolosha dhan ayaana ahba mid ku taagan sunnaha isbeddelka laakiin waxaa ka muhiimsan dhicista isbeddelka sidii aad u wajihi lahayd oo aad ula qabsan lahayd isbeddelkaas haddii ay ogaan lahayd Katie waxay haysatay oo Ilaahay siiyay inuu ka wan yahay dhibkii yaraa ee waqtigaas haystay dhab ahaantii marnaba kuma fikirteen inay ku kacdo go'aankaas foosha xun ee sida kadiska mar qura uga soo filay maskaxdeeda intaas aynu ku eegahay daawadayaal muuqaalkeena maanta hayloban hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto subscribe na saar haddaad ku cusub tahay channelkeena ogaal cusub waad mahadsan tahay